si loo muujiyo waxtarka dowladnimada bulshada u leedahay Soomaaliland waxay qaaday talaabo in lagu horumarinayo dhaqaalaha muwaadiniinta iyo shaqo-abuurka waxa la sameeyay sanduuqa horumarinta dhalinyarada jamhuuriyadda Soomaaliland oo ah mid dhaqaale oo ka shaqeyn doona horumarinta hal-abuurka iyo qorinta dhalinyarada dalka kaasi oo yeelanaya miisaaniyad u gaar ah laguna maalgelinayo ganacsiga iyo xirfadaha hal-abuurka ee dhalinyarada oo lagu siin doono hab deyn ah ama taakula ah kolba sidii ay ku haboonaato waxa kale oo la hirgeliyay qorshayaal fududeynaya furfurnaanta dhaqaale taasi oo Soomaaliland aha abuurtay jawi dhiirigelinaya hanaanka maalgashiga madaxa banaan iyo hay'adaha ka shaqeeya arrimahaasi iyadoo la waafajinayo shuruucda dalka nidaamka bangiyadu waa kuwa ka qayb qaata kobaca dhaqaale koritaanka ganacsiga iyo sugnaanshaha amniga maaliyadeed intii Soomaaliland ay jirtay waxaa dalka ka hirgelay bangiyo caalami ah iyo kuwa maxalli ah Bangiyada hadda waa kuwa hirgeliyay nidaam maalgelineed oo ay muwaadiniinta kula macaamilaan iyagoo labada dhinac ay faa'iideeyaan waana kuwa muwaadiniinta fursad u siiyay inay ka faa'iideystaan muhiimadda ay u leeyihiin dalka iyo bulshada bangiyada caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah iyo sidoo kale doorka dhaqaalaha ay ka qaadan karaan ba waxay noo sharaxayaa Yasiin Cabdiraxmaan Caweys oo bartay aqoonta nidaamka bangiyada iyo maalgashiga jaamacadaha dalkana wax ka dhiga baananku shaqada ay qabtaan waxa weeye inay dadku lacagta dhigtaan baananka iyagoo ka furanaya xisaabaad kala duwan xisaabaadka ay ka furanayaan waxa ka mid ah in qofku dhigto amaan ahaan banka lacagtiisa iyo marka uu baahdo lacagta uu kala soo bixi karo xagga dadka qaarna ay u dhigtaan baananka in ay lacagtooda ay bangiyadu ugu shaqeeyaan ay ku sameeyaan maalgelin bangiyadu markay lacagtaas ay helaan bangiyadu waxay ku sameeyaan maalgelin iyagoo ku sameeya maalgelintaana laba dhinac oo kala inay sameeyaan maalgelin shakhsi iyo inay sameeyaan maalgelin ganacsi inay sameeyaan maalgelinta ganacsi ee shakhsi ay sameeyaan oo waxa kamid ah in ay maalgeliyaan qof u baahan inuu guri u dego loo maalgeliyo waxbarasho u baahan caafimaad u baahan dalxiis u baahan ama u baahan inuu xajka ama soo xajo ama cimraysaba marka waxa ay dabooshaa maalgelintaasi baahi shakhsi oo gaara waxaan kor u qaadaa ama ay kordhisaa dalabka adeega iyo alaabta xagga dhanka kale baananku ay ka maalgeliyaan ganacsiga ganacsigaas ay maalgelinta ku sameynayaan baanankuna waxa weeye fikrad cusub inay tahay inay maalgeliyaan fikrad cusub iyo inay maalgeliyaan ganacsi hore u sii jiray oo la doonayo in la sii ballaariyo marka maalgelinta ganacsiga ay sameeyaan waxa weeye waa labada qaab ay u sameeyaan inay tahay fikrad cusub iyo inay tahay business hore u sii jiray oo la doonayo in la ballaariyo door weyn ayay baananku ka ciyaaraan ama ay ka qaataan maalgelinta ay sameeyaan ganacsatada sheeye ama ganacsatada caalamiga ah ee dalka imanaysa si ay u maalgashadaan ganacsatada sheeye marka ay doonayaan inay dal maalgashadaan meelaha ay ka eegan waxa ka mid ah hay'adaha maaliyadeed ee ugu horeeyaan baananku marka baananku waa halka ay soo marinayaan lacagta waana halka ay markaa u baahdaan maalgashiga ay ka qaataan maalgashiga weeye marka kaalin muhiim leh ama door muhiim leh ayuu ka ciyaaraa maalgashiga ay sameynayaan hadday noqoto ganacsatada shisheeye ama ay noqoto ganacsatada maxalliga ah ee dalka marka iyagu degan haddaba door intee le'eg bay baananka Soomaaliland ka qaateen horumarka dhaqaale ee dalka ka jira haddaan dib u noqoto oo eegto 10 sano ee u dambeeyay doorka ay ka qaateen kobaca dhaqaale ee dalka ka jira iyo 10 sano kor dhaqaalaha dalka sidoo ahaa waxa ka saar farq weyn inuu u dhaxeeyo haddii tusaale soo qaadano suuqa weyn ee Hargeysa waxaanu aragnaa imaarado badan oo ka dhisan qaar ka mid ah waxa maal galiyay baananka imaaradaha la dhisayna waxa ay keenay in ganacsiyo badan laga furo ganacsiyada badan ee laga furay imaaradaha waaweyn ee suuqa laga dhisay waxa qaar ka mid ah ganacsigaana sidoo kale maal galiyay oo baananka maal galiyay oo fikirka ganacsi inuu shaqeeyo waxa fududeeyay ama sahlay waxa weeye inay helaan goob ama meel ay ganacsigooda ka furtaan marka markii ay heleen meeshii munaasabka ku ahaydna waxa ay fikirkoodii ganacsi u bedeleen mid shaqeynaya oo keenay shaqo abuur badan korna u qaaday wax soo saarkii dalka isla markaana kordhiyay dhaqaalihii ay dawladdu ka helaysay cashuuraha waxa ay fududeeyaan baananku ay u fududeeyaan ganacsatada in iyaga oo dalka jooga oo meel laba uga bixin in ay helaan waxa weeye badeecad ay uga baahan yihiin dalka dibadiisa halkuu markii hore qofku uu ka geli jiray safar dheer
وقت بدنا كقاعدين سلعق بدنا كبيحتي أو ما أنت واحد بنان كفدية إنه قف كيسو قدل كيس قديس يشوفه إنه كهلا البداية عطا وبهي هاي وبهي دلك دبديسة فكال كاو حكاد بان كاي كوي شين وحوي بنان كتور كاي كوي شين كبا عدا قالة يشقابور كلا بضبا أي هالكا إنه قم مغنيسة إن سيها ضبا إنه هالكا نقدر قاقنو إنه سيها ضبا هل كان نيم كان يشوفنا إنه كروجا سي كانوا أو كبر عينه دق علىنا وكروجا سي كعو أو هل كان يدون إنه هيك سننا وحلو بهاي قاضي بدورة وهاي كم يديهن إن وعيقل بلارن لاس سمايو تدوينها سي بانك أي لعك تودك تان ونوي من اللعك تود إن أي تعلميل أمانة وزيفة إن بانك أي كدي ردان إن مالجلن كسمايان مشاريع دواوين الدلك سامين تدق على الدلك أوله كينيسا شقابور بدن iyo wax soo saarka dalka oo korka dakhli badan dawladdu uu ka soo galo in banka dhexe uu jiheeyo maalgelinta ay sameeyaan baananku si uu dhaqaalaha dalku uu wada socdo ee aanu kala harin.